daawo bi yaal ku soo dhawaada warka barqani ma aalan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furo daawo warkii ugu dambeeyay madaxweyne qorqor oo ka badbaaday qarax lala damacsanaa isla markaasina raggii qarxin rabay ayaa gacanta lagu dhigay wararkii ugu dambeeyay qarax la doonayo in lagu qaariyo madaxweyne qorqor isla markaasina raggii ka soo abaabulay ceelbuur la qabtay ciidamada danab ee 20-aad ayaa gacanta ku dhigay nin ay sheegeen in walxaha qarxa uu ka keenay ceelbuur isla markaasna loogu talagalay in lagu dilo halkaasi madaxweynaha galmudug axmed kaari oo qorqor si kastaba ahaatee ninkani ayaa gacanta lagu dhigay ninkani ayaa la qabtay kadib markii howlgallo ay sameeyeen ciidamada magaalada dhuusamareeb oo sida gaarka u tababarnay isla markaasina ku guuleystay in ninkani qarxiisa ay qabtaan qabashadani kadib ayay ciidanka ku guuleystay in ay qarxyadii walxaha qarxa ee meel horay ugu soo qarsaday isla markaasina ay halkaasi ku qarxiyeen si kastaba ahaatee ninkani ayaa diyaarsaday qarxyo waaweyn halka jaakadan uu isku xiray isla markaasina uu doonayo inuu halkaasi isku qarxiyo ciidamada danab ayaa qarxiya walxyaabihii qarxaha laga sameeyey uu doonayay inuu ku qalqalgeliyo ammaanka caasimada asigoona xabsiga u taxaabay ama loo taxaabay sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska qeybta 20-aad ee dhuusamareeb isla markaasina diyaar u ahaa waxyaabo kasta oo qarxa lala doonayo maamulkaasi in ay soo faagaan warar aan helayno ayaa sheegaya in qarxa lala damacsanaa in lagu dilo madaxweynaha ugu sarreeya ee maamulka galmudug sida madaxweynaha la doortay ee axmed cabdi kaari oo qorqor si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa iminka degan isla markaasina ninkii qarxa diyaarinayay goobta laga qabtay oo xabsiga iminka uu ku jiro si kastaba ahaatee ninkani ayaa waxa uu ku yimaaday ceelbuur markaasina waxa uu doonayay inuu halkaasi qaraxyo xooggan uu ka sameeyo dhinaca kale talyaaniga oo lagala wareegay tiradii dadka ugu badnaa ee ku dhintay cudurka caabuqa 19 waxaa sii kordhaya tirada dadka daafaha caalamka ugu geeriyoonaya cudurka caabuqa 19 iyo kuwa ku dhacayo waxaana wadamada caalamka ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in lagu xakameeyo caabuqa safmareenka ah ee adduunka ku faafay dalka talyaaniga ayaa hogaaminaya tirada dadka ugu badan ee ku dhintay cudurka caabuqa 19 hase ahaatee dalka maraykanka ayaa hadda noqday dalka ay dadka ugu badan ku geeriyoodeen islamarkaasina iskoorkii ka jibiyay in ka badan 20,000 qof oo ku dhimatay sida ay shaacisay jaamacadda John ayaa gudaha maraykanka ayaa cudurka caabuqa 19 waxaa ugu dhintay dad ka badan 20,000 oo qofood waxaana uuna maraykanka ka sara maray talyaaniga cudurkani ku dilay dad gaaraya 19,469 in ka badan maraykanka ayaa hadda ah dalka laga helay kiisaska ugu badan ee adduunka caabuqa 19 waxaana sidoo kale dalkaasi si degdeg ah u noqday dalka dadka ugu badan ku geeriyooday cudurka caabuqa 19 islamarkaasina ay xakameyn la'yihiin 500,000 dad ka badan ayaa halkaasina oo qaba cudurkaasi uu ku dhacay si kastaba ha ahaatee xaaladda cudurka caabuqa 19 ayaa adduunyada kusii faafaya islamarkaasina la xakameyn la'yahay shiinaha ayaa keliya iska xakameeya halka wadamada kale ilaa iminka dhimashada ay sii badanayso si kastaba ahaatee dalalka ethoobiya kenya iyo dalalka afrika qaarkood ayaa ayagana sii badanaya cudurka caabuqa 19 oo maaran loo la'yahay wasiirkii hore ee wasiircaynta ayaa asigana afka soo furtay islamarkaasina hadallo kulul usoo jeediyey dhinaca kale wasiircaynta ayaa raaligelin rasmi ah ka dalbaday dowladda federaalka soomaaliya warqadii loogu gafay gabdhaha soomaalida sharafta leh islamarkaasina gabadh kasta oo xirfad leh aasan loo baahan yahay inay si toosa u shaqo gasho laakiinse aan laga doonaynin gabadha inay buuran tahay inay buurnayn inay caato tahay inay caato ahayn inay caadi tahay inay caadi ahayn taasi ayaa la doonayaa inuu qofka lagu ixtiraamo laakiin haddii la yidhaahdo gabar dhuudhuuban ama dhir leh ama khatar ah haddii la leeyahay arrintaasi waxay noqonaysaa meel ka dhac laakiin qofka shaqsiga xataa cuuryaan hadday tahay waa ay ka shaqayn kartaa oo xirfad ayay wadataa oo keliya wasiirkii hore ee qorshaynta ee soomaaliya cabdiraxmaan caynta ayaa wasaaradda warfaafinta soomaaliya ka dalbaday inay raaligelin buuxda siiso gabdhaha soomaaliyeed kadib warqadii gafka ku eeday soo baxday islamarkaasina uu sheegay in arrintani 30 sano uusan weligiisba arkin xataa meelaha adduunka ugu takoorista badan gabdhaha aysan arrintani ka dhicin warqaddan oo lagu xayeysiinayo shaqooyinka ay u bannaantahay telefishinka qaranka oo loo doonayo in gabdho ay lagu qoray shuruuda ay dad badan u arkeen takoor iyo aflagaado loo geystay gabdhaha sharafta leh ee ummadda soomaaliyeed shuruudahan lagu xiray shaqada ayaa waxaa ka mid ahaa inaysan ka weyneyn 25 jir ay dhir ahaan miisaan ahaan iyo muuqaal ahaan leedahay qaab telefishin in ay leedahay cod warbaahineed iyo hubqaad wanaagsan sida qoraalka lagu dhigay si kastaba ha ahaatee miisaan ayaa waxaa loola jeedaa xataa gabadha inaysan buurnayn taas ayaa takoor ah adduunka qof shahaado haysto in la yidhaahdo waa buuran tahay ma shaqayn kartid oo meeshaani orod miyaa la ciyaaraya waa maya taasi ayaa waxa uu yidhi waa gaf asigana aad u weyn iyo hubqaadkaas oo inta badan soomaalida caadi ahaan qof jir ahaan dhisan ay ugu talagaleen
wasiir caynta ayaa qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee facebooka ayaa yidhi wasaaradda warfaafinta ayaa soo dejisay laba fursad oo shaqo oo gaar loogu aqoonsan loogu qoondeeyay gabdhaha wariyaasha ah, balse shuruudaha lagu xiray ayaa fajac igu abuuray, ayuu yidhi. In ka badan 12 sano ayaan wariye iyo tafaftire kasoo ahaa wiil warbaahinta caalamka, kuwa ugu waaweyn weligeyna ma arag, ayuu yidhi. Takoor, aflagaado iyo akhlaaq darro ka weyn tan oo kale, ayuu yidhi. Kasakow inuu fuquuqan kasoo horjeedo mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuuriga ah wuxuu kaloo gaf weyn ku yahay, ayuu yidhi, diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Wasiir caynta ayaa ugu dambeyntii yidhi wasaaradda warfaafinta waxaa la gudboon inay la noqoto ii dhexdeeda, maxaa yeelay waxaa kasoo uray, ayuu yidhi. Ujeedooyin kale sidoo kale waa inay raaligelin siisaa gabdhaha tooskana usoo fadhiistaan telefishinka, laakiin aysan haboonin in waraaqad la bedelo isla markaasina arrinta lagu soo afjaro. Haddaba waraaqadii hore ayaa waxa ay ka bedeleen oo keliya waraaqadii hore halka ay ahayd in da'deedu aysan ka weynin 25 jir ayaa iminka waxay ka dhigeen 30 jir, taasina lama doonayo oo keliya taasi raaligelin noqon mayso, laakiin waa inay telefishinka soo fadhiistaan ama ugu yaraan raggii waraaqadan soo qoray xilka laga qaada. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa cirka isku shareertay islamarkaasina warbaahinta. Sidoo kale waxaan arkayay ama iminka wararkii ugu dambeeyay Yuusuf Garaad Cumar oo asigana ah khabiir warbaahinta ah ayaa sidoo kale garbaashay wasiirka warfaafinta iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyay wasiirka caafimaadka oo warbixintii xaaladii ugu dambeysay cudurka caabuqa ee Soomaaliya ka warbixisay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fuusiye Abiikar Nuur oo caawa warbixin xasaasiya ka dhiibatay ama ka sheegtay xaaladii ugu dambeysay cudurka caabuqa ee dalka ayaa sheegtay in qaar ka mid ah bukaanada xaaladooda soo wanaagsanaanayso laguna karantiilay xaafadahooda islamarkaasina xaalada ay degan tahay. Wasiir Fuusiye Abiikar Nuur waxay sidoo kale sheegtay in 2 ka mid ah bukaanada ee caabuqa 19 lagu baxnaaninayo isbitaalka Martini oo xaaladooda daran tahay ayna u baahan yihiin daryeel dheeraad ah, ayay tiri. Marwo Fuusiye Abiikar Nuur ma sheegin dad cusub oo maanta laga helay cudurkani, balse waxay ku celisay in xanuunka si yar ah ugu faafayo bulshada dhexdeeda lagana helay dad dhawaanahan aan safrin, xiriirna aan la sameynin qaar ka mid ah dadka la xaqiijiyey in cudurka laga helay, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in la raaco fariimaha iyo talooyinka caafimaad ay ka mid yihiin, ayay tiri. In guryaha la joogo isla iyo kala fogaanta la sameeyo 2 mitir, la isu jirsado in la joogsado, ayay tiri. In la joogteeyo farxalka iyo in la joogteeyo tiris ama la ilaaliyo salaanta gacan qaadka islamarkaasina mamnuuc ay tahay oo qof maanta meel kale kaaga maqnay aadan salaamin. Wasiirka caafimaadka oo sida oo kale ka talisay in si gaar ah xil la isaga saaro xanaanaynta dadka da'da ah iyo dadka qaba xanuunada daaha ayaa bulshada ugu baaqaya in qof kasta oo isku arko astaamaha lagu garto caabuqa 19 uu la xiriiro lambarka gaaban ee ah 449 si loo siiyo talo caafimaad ama loo caawiyo, ayay tiri. Dowladda Soomaaliya waxay muhiimadda koowaad siinaysaa xoojinta iyo taabagelinta tallaabooyinka laga hortagay cudurka caabuqa 19, waxayna bulshada ku boorisay in muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan ay ka shaqeeyaan bedqabka bulshada ummadda Soomaaliyeed, ayay tiri wasiirka caafimaadka Soomaaliya, isla markaasina fariintaasi soo dirtay caawa wararkii ugu dambeeyay ku sheegtay. Si kastaba ha ahaatee, fariimaha waa isdaba joogaan oo maalin kasta ama saacad kasta waxaa isa soo taraya fariimaha kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Xalay ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo si qiiro leh uga hadlay arrintani, isagoona sheegay in ummadda Soomaaliyeed oo u naxay islamarkaasina ay noqotay inuu muuqaal soo fadhiisto, asigoo wejigiisa laga dareemaya inuu aad u murugsan yahay cudurka ku faafaya magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay xoog saarto ay siyaasad iyo rag iska dhicis meel iska dhigto, islamarkaasina ciidamadeeda aysan meelaha geysay ee ugu talagashay in dadka ku xakamayso islamarkaasina dadka ay waxyeelo gaarsiinin, maadaama reer Muqdisho ay in ka badan 3 milyan ay dhan tahay, islamarkaasina la doonayo in dadka habeenkii meelaha isugu imaanaya si tartiib ah ay si nabdoon guryahooda ugu xaroodaan, meelaha ganacsiga oo keliya farmashiyaasha iyo meelaha raashinka keliya ee furnaato. Si kastaba ha ahaatee, baaqida mucaaradka ayaa ayagana isa soo taraya islamarkaasina la leeyahay reer Muqdisho ama Soomaaliya meel kasta aad joogtaan waa inaad taxadirtaan islamarkaasina si cudurkani dilaaga ahaad iskaga difaacdaan.